Bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta kormeeray deegaanka Siraadle ee galbeedka magaalada Ceeri Gaabo halkaasii oo ay ka deeyeen toddobaadkan roobab dabeylo iyo baraf wata kuwaas oo khasaare ballaaran u geystay haraagii xoolihii abaarta ka badbaaday waxayna galaafteen ku dhawaad 18,000 neef inta la ogyahay hase yeeshee ma aysan geysan wax khasaare dadka qoysaskan oo u badnaa soo guurto soo doog raacday oo aan haysan hooy cunno iyo agab kale oo roobabka ka celin kara ayaa hoygoodii hore u buux dhaafiyay baqtiga xoolaha uga guuray meel aan sidaasi uga fog waxayna xukuumadda hay'adda iyo dadka muxsiniinta ka dalbadeen in lala soo gaaro cunno ku dhaxanta iyo roobka ay ka huwadaan iyo gargaar gaadiid oo ay ku gaaraan deegaanadoodii hore xoolihii raxmad baashay halkan ay ku idlaadeen roob barafaba helay oo dhagax leh oo qabow leh oo Siraadle waa garanaysan Siraadle dawa baraf oo u warhayno inta tan degmada yadan oo aanan ilaa 10 qoys buu waxyeeleeyay waxaanu han dadkii u hayaa markoo nooriba badda waanu ka soo noqonay aagana ilaahayna keen waxii nileedii wixii aanu u deeminaynay halkaas ay ilaahay dhiga gaadiid hoose haduu awr yahay iyo haduu yahay dameero iyo arigiiba oo arigan waxaa 250 buu xeradan haddana waxaa ilaa 540 baaba jooga waxaanu u baahanahay in xiliska ay saaro geela saddex tuldood baan wadanno saddexdiiba waa dili dabeerina 10 bayaano markama joogo waxaanu codsanaynaa waxaanu ogan lahayn waxaanu cuni lahayn wax baqtiga naga qaada dushiisa aan hoganayno ari laba tiro iyo kontona buu ahaa laba tiro iyo kontonkii waxaa ka nool shan iyo soddon neef ayaa ka nool waxaa noogu daran wixii aanu cuni lahayn wixii aanu huwan lahayn wixii aanu naga qaadi lahaa gaadiid meesha eemaatadii nagu celin lahaa iyo dhulkii aanu joog jiray ee ari ahaa ma dabeer ahaa waxaa ka joogaa ariga haddeer aan haysto waa 25 laba tiro iyo soddonna wuu ahaa markii hore 25 baan hadda hayaa dabeeraha labaan wato oo labadiiba way baqteeyeen haddan markaa waxaa jira geel awr baan lahaa awilba hal awr awrkii wuu baqtiyey aniga waxa iga dhintay ari 200 afartan neefna waa ay hadhay dadkaas oo guurtada ahna waa ka mid ahay waxaa noogu daran haddeer wixii aanu meesha kaga tegi lahayn ama huwan lahayn ama cuni lahayn xoolihii roob ku laayay dadka kan oo isugu jira laba qaybood meesha la yiraahdo Puntland iyo qayb degaan ahayd halka kan waxa la yiraahdaa Siraadley dadka waxa u haray wax yar oo ama 30-40 ka ugu badan 17 qaar shan u hadhayna waanu aragnay dhibaatada iminka ugu daran waxa weeye baqtigii ayaa tuuran cid kastoo Ilaahay soo dhex mariyo oo itaal haysa haday dawladda tahay hay'adaha waxaanu ka codsanaynaa in wixii tamar ay noqoto in lala soo gaadho kadib kormeerkaasina waxaa halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo ugu horeynba guddida gurmadka abaaraha ugu baaqay inay deegaanadaasi soo gaarsiiyaan mucaawimo degdeg ah inta ugu badan ee xoolo ay ka dhinteen dadkan iminka intii halkan loogu timi un weeye 350 laga hayay 4 maanta ka nool 4 kule ay naafayeen tabcaan ay yihiin oo saakalaasi u dibaysay ay leeyihiin waxba dhintay oo roobku aanu shalay maanta toona diin haddana xooli waa baxayaan in kasta oo deegaanka aanu baqti oo laynima jiro waxaanu ku qiyaasnay ilaa 18,000 ilaa 19,000 oo neef oo xoolo ah inta imika baxday run ahaantii dadkaasi waa dad dhibaatoobay waxaan leenahay dadka ha loo soo gurmado oo sida ugu dhaqsaa badan leh loogu soo gurmado hadday tahay raritaan la raro oo goobihii la geynayay ay yaaleen iyo tuulooyinkoodii deegaamadoodii oo la geeyo iyo haddayin dadka deegaanka ay halka kan maalinkan maanta ku nool waxaan ugu baaqayaa insha allahu tacaala hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag gaar ahaan degmo Ceeri Gaabo emergency bari 8-9 oo buura ah waxaa loogu baaqayaa inay yimaadaan gobolka xarunta maamulka gobolka Sanaag inay yimaadaan diyaar baynu u nahay wixii la qaban karaba haddii Ilaahay ka dhigo guba oo si intiina dambe iyo xoolaha iyo idinkuba uga badbaadeen xanuunada Ilaahay ha inaga badbaadiye wax la rabaa inaa gubtaan.
gabagabadiina bara saabka gobolka Sanaag iyo dadka deegaanka Siraadley oo iskaashan ayaa waxay halkaasii ku gubeen xoolihii roobabku dileen. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrgabo.